nabadgelyo oo lagu naqishay isla markaasna si waafi loogaga hadlay haweenka iyo islaamka iyo haweenka xalay si toos ah uga furmay masjidka weyn ee Masjid Al-Rahma ee magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco dadan diriga oo soo qaban qaabsay isla markaasna isku hawshay diyaarinteeda jaamacadda weyn ee magaalada Burco gaar ahaan kulliyadda sharciyada islaamka ayaa socon doona muddo shan habeena iyadoo ka qayb qaadanayaan dadweynaha ku nool magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco dadan ayaa muhaadaroyin waxa ka soo jeedin doona culimada miisaanka kula dalkani Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer iyo waliba abwaano soo weyn looga yaqaan geeyiga Soomaaliyeed muhaadaradan sida tooska habeenkii xalay uga bilaabatay Masjid Al-Rahma ee magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa ahayd mid ay si weyn uga soo qayb galeen culimada waaweyn ee gobolka Togdheer iyadoo ay ka mid ahaayeen culimadaasi ka soo qayb galay muhaadaradani Sheekh Baladka magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco Sheekh Cali Warsame muftiga weyn ahna mas'uuliyiinta kuliyadda sharciyada ee jaamacadda Burco Sheekh Faisal Cali Farax gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco ahna kusimaha gudoomiyaha sheekh ismaaciil maxamuud ismaaciil caraale sheekh mawliid axmed iyo weliba abwaanka weyn ee soomaaliyeed abwaan maxamed ibraahim warsame hadraawi ugu horeynba ayaa nadiifin diiniga waxa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco ahna kusimaha gudoomiyaha sheekh ismaaciil caraale wuxuuna faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in kulankani muxaadarada ay u qabtaan dadweynaha ku nool magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco wuxuuna gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha jaamacadda Burco Sheekh Ismaaciil Caraale uu sheegay in jaamacadda Burco ay mar walba u heelan tahay sidii bulshada ku nool guud ahaan gobolka Togdheer ay ugu soo bandhigi lahayd waxbarasho tayo leh xilli gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco Sheekh Ismaaciil Caraale uu sheegay in muxaadaradan ay muddo shan habeen ay si toos ah uga socon doonto Masjid Al-Rahma ee magaalada Burco Sheekh Faisal Cali Farax oo isaguna halkaasi muxaadaro ka soo jeediyey ayaa maan ballaaran u soo jeediyey maamulka iyo mas'uuliyiinta jaamacadda Burco gaar ahaan qaybta kuliyadda oo uu sheegay inay wax weyn ka tartay sidii bulshada ku nool magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco ay uga qayb qaadan lahaayeen fidinta diinta Islaamka abwaanka weyn ee Soomaaliyeed abwaan maxamed ibraahim warsame hadraawi oo isaguna muxaadaradan ka hadlay ayaa sheegay inuu si weyn ugu mahadnaqayo maamulka sare ee jaamacadda Burco isla markaasna waxa uu abwaan maxamed ibraahim warsame hadraawi maamulka iyo mas'uuliyiinta sare ee jaamacadda Burco kula dardaarmay inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda si kastaba haatee munaasabadan furitaanka oo ahayd nadwo ay soo qaban qaabisay kuliyadda sharciyada islaamka ee jaamacadda Burco iyadoo lagu qabtay Masjid Al-Rahma ee magaalada Burco waana markii horeysay nadwo noocan oo kale lagu qabto masaajidada ku yaalla magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco dhinaca kale xaflad ballaaran oo lagu soo xidhayay wacyigelin ku saabsan cudurka halista ee HIV AIDS oo ay soo qaban qaabisay dalada wacyigelinta iyo isku xirka dhalinyarada Soomaaliland ee Zaina oo 15 maalmood ee u dambeeyay ka waday gudaha magaalada Burco iyo xarunta gobolka Saraar ee magaalada Caynaba ayaa xalay lagu qabtay hoolka jaamacadda Golis ee magaalada Burco munaasabadan ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka kala socotay ururada bulshada maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe iyo sare ardayda jaamacadaha Burco munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigay qayb ka mid ah wacyigelinta HIV AIDS-ka ee ay waday dalada Sayna oo horeynba waxa munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha guud ee dalada Sayna Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan wuxuuna ka warbixiyay waxyaabaha ugu waaweyn ee Sayna u aasaasan tahay iyo waxqabadkeeda isagoo dhinaca kalena xuseen barnaamijkani aanu ahayn kii ugu horeeyay qabtaan munaasabadan ballaadhan ee lagu soo xidhayay wacyigelinta ay dalada Sayna ka waday muddooyinka u dambeeyay gobolka Togdheer iyo waliba gobolka Saraar ayaa dhaxta looga dhigay masriixiyad kooban iyo waliba ciyaaro dhaqameed ay halkaasi ku soo bandhigeen kooxda horseed ee hidaha iyo dhaqanka oo ka mid ah kooxaha iyo dhalinyarada daladani ku midoobay Caqil Weli Cumar Maxamuud oo ka mid ah madax dhaqameed gobolka Togdheer oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dalada Sayna ku dhiirigeliyay waxqabadkeeda kuna amaanay dadaalkeeda maamulayaasha dugsiyada Sheekh Ibraahim iyo Al Mustaqbal Boarding School ee magaalada Burco iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay hadafka dalada Sayn iyo waliba sida ay u dareemeen xogo badan sida ay uga soo ururiyeen dhibaatada uu cudurkani ay isku leeyahay ugu dambeyntii waxa munaasabadani su'aalo kadisa lagu weydiiyey marti sharafkii kuwaas oo cidii ku guuleysatay la siiyey abaalmarino ay ugu soo talagashay dalada Sayn iyo maxamed ibraahim xasan maxamed british telefishka caalamiga royal burco